مدوينك ودن بيهي وحاد عاد عدوين أمن الدراء وسيابك لدوان ودعا كان دعا مقالة عاصمة ده مقدشو يتلابوينك هيدا أمانك كقادين قارهان عيدك بوليسك الصوماليات عيدك هيدا نبتسكد يسردون كقرانك الصوماليات يدا أولاقا عم بقاضة يو فريطانة دي يو دايركشنسكي أي بحيين قدونك محكمة دعا عيدا مدا تليها عيدك بوليسك الصوماليات لغو سيني يتليها غيبت قد بوليس قبل كبنادر لغو سيني عيدك بوليسك الصوماليات كشقية baraha checkpoint-yada iyo goobaha lagu adeego dadweynaha ee la xariiray dhacdooyinka ciidamadan ayaamahan dambe soo laabtay ee ciidamada hay'adaha amniga qaar kood ay dhibaato ku geysay uga gaarsiyeen dad jacabaha ayaa howlgalkeenu maanta ku saabsan yahay ayaa shirkeena jiraa maanta ku saabsan yahay dhacdooyinka soo baxay ee howlwadaag 19 February 2023 ayaa ciidamo koodii duhurnimo iyo 40 daqiiqo ayaa saddex شخصي أو كل بيسن دركع إذا ماذا غلب كسيدا إسلام كان مريء أجار كمساج كنصر الدين وهي رصاص كفرين ده شعبها أو جابت كأقدوا يجو أو كم عناين يو إني كفرين تاس أو هبيرات هي غلط دعوين كنوع عاص وصلا الله بتأوجد رصاصتي أي دلني عيد كات دريس كعيد ماذا وتأي كفرين أي وحكون انتي قف موادين سومالية ده جارهان ويل دلني رأه أو جابت مريء نكا أو لقوم بقعاب جري الله نحرسته مرحوم شرماك عبد الحكيم ديرية إنا مريان حسن محمد لبيلا تجريها كل شيء مقدشة دقنا أودويني أيا نقضي مرحوم كل انت رصاصتي عيد مداس أي ودادة كفرني سيدا أي شاقاني يكريدين عيد مكا أمان كارهان عيد كبوليسك الصوماليات عيد انك هيدا نمسو قدو يسردون كقران كالصوماليات قبط كأقلوا أيا كوباحي وحانا قعانتا لقصو ديجي إذا سنياشي فالك النوع عاصة كو إذا سنا maxay ahayd ee falka noocaas ah geystay iyadoo marxuunkiina meesha laga qaaday isla markaana la marsiiyay prosesska iyo ijraacaadka la marsiiyo qofka markay wax gaaraan waxaan umada Soomaalida ogeysiinayna in dhacdadaas oo qofka marxuunka ku dhintay ciidanka ku eedeysna ama dadkii ku labisnaa dareeska ciidamada qalabkiisa ee jamhuuriyadda ee ku eedeysna falka noocaas ah gacanta lagu dhigay haddana baaristeedu ay socoto sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan horgeyn doonaa ama ay ka soo hormuuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh si ay cadaalad u maraan dhanka kale ee degmada Xamarweyne isla shalay 19 February 2023 abaar shantii galabnimo iyo 35 daqiiqo ayaa misna sidoo kale to saddex askari oo iyaguna ku labisan dareeska ciidamada qalabka sida ayay rasaas ku fureen bajaaj iyo wada saxmad ah sidaas daraadeed ayaa bajaajtu waxa ku dhaawacmay qof muwaadin Soomaaliyeed ah agagaarka afridoodka uu ku yaala degmada Xamarweyne ee qofka ku dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Cabdi Xuseen ciidanka ciidamada amniga oo goobta ku baxay ayaa gargaar u fidiyay qofkii dhaawac ahaa waxa lagu sameeyay goobaha caafimaadka haddana lagu dabiibayaa xaaladiisuna way wanaagsan tahay hase yeeshee eedaysanayaashii falka noocaas ah ku eedaysnaa waxaan ummada Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in dadkii falalka noocaas ah ku eedaysnaa ee gacanta lagu dhigay ay xiran yihiin cadaaladana ay wajahayaan baaristooda ay socoto iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh ka soo hormuuqan doonaan oo cadaalad ay wajihi doonaan dhanka kale dhacdada kale oo saddexaad oo isla shalay 19 February 2023 ka dhacday degmada Hodon ayaa ah qadar daqiiqo 2 saac iyo bar fiidnimo ama 8 iyo bar fiidnimo ayaa 1 October gaar ahaan tribunka sidaas oo kaleeto ayay ciidan kale oo ku labisan dareeska ciidamada qalabka sida waxay rasaas ku fureen sida ay sheegeen inay jid ku furanayeen taasoo haba yaraatay qalad ah ay rasaas ku fureen dadkii shacabka ahaa ee saarnaa mooto bajaajta halkaas uu dhaawac ka soo gaaray qof muwaadin Soomaaliyeed dhadiga ah oo lagu magacaabo Suciido Isaaq Aadan gabadha ku dhaawacantay ayaa ciidamada amaanku gargaar caafimaad u fidiyeen sidoo kaleetana waxaa lagu baxay dadkii eedaysanayaasha falka noocaas ah geystay iyagana walow intooda kale lagu raajoogo qayb iyaga kamida oo gacanta lagu dhigay hadheer oo nidala hadlayo waa eedaysanayaal way xiran yihiin waxayna ku sugan yihiin goobaha ciidanka ay wax ku baaraan hay'adaha amniga wax ku baaraan baaristooda socoto sida cadaaladda ay wajahaan iyaga soo dhaqsiyaha badan cadaaladda ay wajihi doonaan biitan ilaahi albaari dhanka kale ciidamada amniga ee ku sugan checkpoint-yada laga hubiyo ee soo socodka gaadiidka soo gala magaalada caasimadda ama gudaha dhexdeeda waxay ku amran yihiin faritaanno cadna u haystaan inay hubiyaan gaadiid kasta oo soo galaya checkpoint-yada si loo hubiyo amniga iyo xasiloonida ummada Soomaaliyeed maadaama waajibka dowladda Soomaaliya ilaalinayso ay tahay in dadka amnigooda iyo xasiloonida la ilaaliyo ciidanka faritaanada noocaas ah ku haysta ayaa waxaa dhacda in dad wata gaadiid iyo ciidan iyo qalab ay isku dayaan in mararka qaar si xoog ah ay ku jiiraan golaha kontrolada
waad ogtihiin xaaladda iyo marxaladaha dalku maanta uu ku jiro siyaas daraadeed waxaan uga digaynaa dadka wata ciidamada waxay rabaan ha ahaadeen meeshii rabaan ka shaqeeyaan ee yimaada baraha hubinta gaadiidka inay u dhigno u dhaganugnaadaan ciidanka hay'adaha amaanka ee jooga baraha hubinta gaadiidka si loo hubiyo gaadiidkaas iyo dadka wata dadkaasna waxaan ogeysiinaynaa inay ciidamada u dhaganugnaadaan shaqadooda haysta diyaarna uga ahaadaan ugu dambeyn waxa socda howlgalo saf ballaaran ah oo ciidamada amaanku ay iska kaashanayaan sida ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ka dhacaya degmooyinka caasimadda iyo daafaha magaalada caasimadda ah howlgaladaas mararka qaar waxay abuuraan saxmad waxay abuuraan in dadka shacabka ah ay dhibsadaan maxaa yeelay howlgalku wuxuu saameyn karaa isu socodka wuxuu saameyn karaa dadka guryahooda loogu tagay waxyaabo badan uu saameyn karaa dadka shacabka ah oo sharaf iyo ixtiraam badan naga mudan waxaan ka codsanaynaa in ay u dulqaataan howlgallada nagala shaqeeyaan una samraan marka howlgallo noocaasa ay jiraan oo dan qaran ay ku jirto ama jidadku ay xiran yihiin ama si kale nidaam dowli ah laga shaqeynayo in dadku ay dhiganugulaadaan nagalana shaqeeyaan horena waa nagala shaqeyn jireen waan uga mahadcelinaynaa shacabkeenna qiimaha iyo sharafta badan waxaan ku baraarujinaynaa in sidii iyo si lamid ah ay ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca iyo guud ahaan dalka oo dhan ciidamada ay la shaqeeyaan waxaad la socotaan howlgallada dalka ka socda meelaha ay wax kala marayaan iyo sida aragixisada jab weyn loo gaarsiiyey magaalada meelaha furmaha ahaa oo dagaalada ka socdeen siyaas daraaddeed waxaa imaan karta in argixisada habqankoodii iyo kuwo farxad ahaa ay ku soo maxaa la yidhahdaa qamaamaan dadka shacabka iyo goobaha ammaanka ah marka ummaduna in ay maxay ahayd ay kala shaqeeyeen hay-adaha ammaanka iyo ciidamada kale halkaasna aan iskala socono sida horeba aan kula shaqeyn jireen dadkeena shacabka oo mahadsiin waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka noqota in amniga la xaqiijiyo oo lasugana waa uga mahad celinaynaa waa mahadsantihiin shirkeena jaraad maanta intaas uu ku saabsan yahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madax madweyne waxaa ka dhacay arbacadii aan soo dhaafnay in lagu dilay axmed xasan axmed oo ahaay wadamada kudaad ilaa iyo hadda shirkeena jaraad kuma jiro warbaahinta dhalan ma wadaagay in lasoo qabto iska lagu dilay kale waxaa la sheegay in ciidamo ay meesha joogeen markuu dili kiisanayay oo baxsaday iyadoo ciidankay joogaan waxaan unaafayaa taryaha qaybta booliiska oo banaadir inuu sheego in iska lagu joogay goobtaasi loo qabanayo qofka kuso meesha ka dhacay waa mahadsantihiin saxaafadda aada u mahadsantihiin waa runta dhammaan dhacdooyinka noocaas oo dhaca waa haynaa waana la soconaa marka dhacdooyinku ay dhacaanna isla markaas marka caddaynta ama marag muujinta gacanta lagu hayo qofka falkaa geystay isla markiiba goob baaris uu maraa halkaasaana cadaaladda la horgeeyaa oo xeeraarinta lagu wareejiyaa si garsoorka maxkamadda awoodda u leh hadday tahay maxkamadda ciidamada iyo maxkamadda gobolka banaadirba ay cadaaladda u wajahaan laakiin haddii ay dhacdo in qofkii eedaysanaha falkaa ku eedaysanaa oo falkaa geysta uu baxsado waxay u baahnaanaysaa baaris waxay u baahnaanaysaa dabagal waxay u baahnaanaysaa in la ogaado qofkaa meesha uu ku sugan yahay waxaan ummadda soomaaliyeed dhagahooda ku dhibcinaynaa oon gaarsiinaynaa qof kasta oo fal amni darro ah qayb ka geysta qof kasta sharciga ka weyn qof kasta oo fal amni darro ah ku eedaysan oo qayb ka geysta oo caddayntiisa iyo warbixinadiisa lahayo mar uu cadaaladda ka baxsan doona ma jirto hadhowaato ha dheeraato cadaaladda way wajihi doonaan marka kaas hadda aad ii sheegayso baaristiisa socota sida ugu dhaqsiyaha badanna insha allah cadaaladdan horkeeni doonaa waa soo taajin doonaa insha allah laakiin waxaa la isweydiinayaa booliiska iyo nabad sugidda ayaa loogu talagalay amniga magaalada Muqdisho haddana maalmahan waxaa soo badanaya askarta socota ama mootooyinka saaran ee dadka dilaya askartaan hadda waxaa sheegtay qaarkood inay ka tirsan yihiin tolka dalka magaaladan Muqdisho maxaa sababaya inay wadooyinka socdaan oo dadka ay dilaan waxa sababaya waxay ku fiicnaan lahayd in aad immediate commander-ka ama sargaalka qaabisan weydiiso laakiin maadaama afhayeenkaan ahay waxaan kuu sheegi karaa dhacdo kasta oo amni darro annaga dhihi mayno adduunkana ma jirto dowlad dhihi karta amni darro oo dhan ayaan clear garaynay waxa amni darro ma dhacayaan dowlad dhihi karta caalamka ma jirto amni darro si kasta ay tahay iyo siyaabo kastay ku timaado waa dhacaysaa wayna dhacdaa dembiyana waa dhacaan laakiin waxa muhiimka ah waxa waaye tallaabada laga qaado sida cadaaladda loo horkeeno sida qofkii eedaysanaha dhibanaha uu cadaaladda u helo si kii eedaysanaha cadaaladda loo geeyo marka dhammaan dhacdooyinkaas dhacay ma inkiriya ma lihin ma dhicin dhacdooyinkaas way dhaceen dhacdo kasta oo dhacdana waxaan ummadda soomaaliyeed u ballan qaadaynaa inaan cadaaladda horkeenno sida qaarkiinba aada hore u xusteen anna aan hore u sheegay school boliisia ayaa workshop ama seminaar lagu qabtay ciidanka hay-adda ammaan gaar ahaan ciidanka booliiska soomaaliyeed ciidanka ka shaqeeya qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir iyo taliska haramcad waxaana dhagahooda lagu dhibciyey inaysan dhici karin in qof muwaadin ahaa lagu dhibaateeyo qalabkii iyo dreyskii iyo agabkii loogu talagalay inuu ku ilaaliyo waajibaadka ka saarnaa ku ilaaliyo loogu talagalay marka falalka noocaas ahoo dhaca waxaan kugu soo gunaanadayaa kuma dhahayo ma dhicin way dhacayaan way dhici jireen inay sii dhacaanna waa laga yaabaa laakiin waxaan u ballan qaadaynaa ummadda inaan cadaaladda horkeeni doono qofna uusan cadaaladda ka baxsan doonin ciidamadu
بوليس ملتري إن بسكوت سدعات دكتو يقول السين علينا عيدا كان كل بسند دكتو دريس كان ملتريا إلا حتى لسواق تجان يقولي بعد ما بدع وده كنت بقى ما تشي جني دينا هي الشعب هو كل السين وما طلعوا دكتو كلان ما بيشوف يجوا بحيين تبين السين سؤالشاس وحن جعل الله هينا ذلك ويدي سماهن وحتى قنا عيدك حوق ذلك الصومالي ذني كتير سينهين إن عيد دوان لصوته برأيهين سيدا وحود عان سيدا لوقة بني كل يتلس كودا أي سيما فاصل وقه اللي دونا كسو بير أصحاب تا سي بي اي تي في سياد اوغو حرناتيد أركتيدا دانا نقول وذا قايب تفعلا دا بهاد سنين واو أسبوع كيسو في عيسا حيبا متكيش يسما ما شاء الله سيح محاد كش بصلي واحد كش بتحيل مفرم طبان دولار بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا